kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka TV-ga SBC oo xilligan si toos ah idinka imaanaya studiyaha aynu ku leenahay magaalada Garoowe waxa idin la socodsiin doonaa anigoo Maxamuud Cabdinaasir ah qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Barbara si uu kormeer ugu sameeyo mashaariicda halkaasi ka socota. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo horjeesteen go'aankii uu madaxweynuhu ka qaatay khilaafka wadamada Qaliijka. Kulan hordhac oo shir weyn looga hadlayo mideynta dhaqaalaha dalka oo ka furmay magaalada Garoowe. Musharaxa xisbiga wadani oo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Buurama ee gobolka Awdal. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay ka shireen sidii xal loogu heli lahaa xiisadda ka soo cusboonaatay deegaanka ka tirsan bariga gobolka Mudug kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo. Dadka ku nool deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag oo ka cabanaya isgaarsiintii oo ka maqan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal madaxweynaha waddanka Mareykanka oo xannibaad ku soo rogay saddex waddan dadka ka soo jeeda. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga caalamka aad ku daawan doontaan balse ku soo dhawaada marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah.